السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا في عي هاي وحرتشيني أنا عافمادي أنا بطقب تان المركز خالق هذا الكوير دقيقة وحرتشيني يا عافماد قب ينا بضبا إلا بدا بينا محل هاي ستان الحمد لله. waxaan maanta ka yara hadlayaa 3 qaybood oo yaryar oo iska kooban. alxamdulilah anaga maanta dee dabaylo iyo dhaxan iyo waxbaa noo bilbilaabmay waxaan dhadaa waa nimco ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. meel kasta joogtaan ba ilaahay waxaan idinka rajeynayaa nabad qab caafimaad qab maxaan dhahdaye peace. dee waxaan rajeynayaa inaad daawataan aada maxaan dhahdaa sii fogeysaan subscribe-ka iyo like-ka igu caawisaan intaba haddii ilaahay ka dhigo. maxaa dhahdaye maanta waxaan rabaa inaad idinka sheekeeyo ama idin tusaba life idin tuso. ma maqli jirteen soomaaliya mas baa galdhacsada? ma maqli jirteen galdhacs? maska marka inuu galdhacsado samaydan arki jirnay inuu masku galku inuu ka baxo isagu datana markaa gal cusub ilaahay u sameeyo iska tago oo galkii meel uu kaga tago samaydan arki jirin. haddaba bili aadan galdhacsaday alla adduunka waxa walba lagu arkayaa bili aadan galku sida sharabaadka sida strompa bay yidhahdaan qolyaha qaarkood, qaarna waxay yidhaahdaan waxaan bahasheeda khafiifka laga hoosirtay ayaa maxaan dhahdayey saal isaga bixinaya galkii ilaahay ku abuuray. inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. allah cimrigayga raagay muxuu yihi geeldhala may tustamir something like that cimrigaaga maalin kasta markuu ilaahay kuu raajiyey maalinba sanad ilaahay kugu daro waxbaad arkaysaa oo kaa yaabiyo. dee dumar iscadaya waynu aragnay, laakiin galkan jirhka ilaahay noogu talagalay oo saa la isaga siibayo meelo kale waan ku arkay, laakiin tana waa iga yaabisa. yacni ilaa iyo bowdada laga soo qabanaya laakiin inaad iska bixinaysa surwaal caadiya ayaa la soo qabanaya wurururururuf ilaa lugaha hoose ilaa faraha caadi huf laga siinaya. waa galkii ilaahay kugu talagala saa la isaga saaraya. warba ila daawada soomaaliya anaga wax aragnay bisinka iyo yaasiinka. okay daawada sug tinkina waxaas waa gal. do you see subxaan allah, do you see waa gal. haddana bal idinku soo celiyo bal si fiican u aragtaa. sug xaggan saraa laga shidi jirsho had eeg waa bowdadii oo laga soo bilaabay. do you see that? inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. ma aragtaan? yaabne ma yaabta ma aragtan idinku iminka wallaahi marna xunqaacay qabata markaan arko, marna jiriracay u jabto jirka awgebiga waan jiriracooda. iminka qofkaasi sidaa galka isaga saaray nabar yar hadduu ku dhaco wax yar xigtaan ma bogsanayo waan uraya. yacni layarkan jirka ilaahay ku siiyey ilaahay waxbuda ugu talagala inaad wax kasta. iminka nabarka qofkan diabetiska qabin oo kale maaragta qofka diabetes qaba nabarka hadduu ku dhaco hore uma bogsado. haddaad diabetes qabtid nabaru kugu dhaco hore uma bogsado, ka qaarna waaba meeshiiba waa loo jaraaba markuu si xun u noqoto. laakiin qofku markuu jirkiisu caadi yahay dee nabar markuu kugu dhaco wax laga yaaba dee inuu maarku kaaga tago maaragtay maxaa xarijinya waxa kaaga tago, laakiin wuu bogsanaya.
laakiin qofkan oo kale galkiisii surwaalka isaga bixiyey isagama maxana ma bogsanay hadduu nabar ku dhaco bakteeriyadii dabadda ka imanaysayna iskama celin karayo waayo jirkeennan ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay wax kastoo dabadda ka imanay inuu naga celiyo qorax hadday tahay dhaxan hadday tahay maxaana wax kasta waxa weeye waa protection wayaa laga saaray meeshii waxa weeye jirka kii daboolayay hagaajinayay maxaa dhahda ayaa allahuma salli calaa ilaalinayay weeyaan kiibaa la fiiqaya war annagaa wax aragnay talabaadaan idiin sheego soomaali un keliya isma caddayso indha yarta xitaa way iscaddeeyaan iminka qofkan waxaan u malaynaya inuu yahay indha yar ama waa hindi ama waa indha yar ama waa soomaali labadaa mid un soomaaliduna way samaysaa igaraa lahaado sidii waa loo hargebkii wax noo hayaan atiin waxaan leeyahay bisadaan wax la cunaa waan malaynaya bisadaan wax la cunaa baan filayaayo hargebka waa nagama baxo markaa maxaa dhahdaayay dadkaas iyaguna waxay sii isticmaalaan dawooyin aada u khatara dadka Asia jooga dawooyin aada u khatara bay isticmaalaan iyaga waxba nagama gelin laakiin soomaalideenan inaynu shirkii ilaahay ina siiyey inaynu aamino weeyaan alxamdulilah niraahmo hablaha iscadaynayo iska daayo wax waa arkaysaa protection jirkaagii maxaa dhahda ma yeelanayo bacteria oo dhanna waa kusoo dhacaysaa way soo raadsanaysaa iminka matelan waxaad kasoo qaadaaba maxaa dhahdayay saxaraha oo kale markaad martid ama dabaylaha xiribahagaas maaragtaa xiribaha ilaahay wuxuu kugu talagalay inuu wixii soo gelaya ishaada soo gelaysa dee wixii dee ilaahay ugu talagalay daf soo yidhaahda mooyaane intooda badan xiribahan ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ilaahay ugu talagalay inay indhahaaga ka celiyaan maxaa saxarada duulaya iyo bakteeri balaayada duulaysa oo dhan inuu ilaahay kaa qabto waxaa la ilaahay kugu talagalay baan ka wadaa inay waxaan aanay gelin ishaada maxaa dhahdaayay isha markaa baalashan oo dhan waxa weeye waa gaashaanka indhaha weeyaan marka gaashaanka in xiribahaas markay hadday kaa dhamaadaan oo aad xiribaad lahayn dee indhaha waa murux waxba kaa celi wax allaale wax kastaba daf bay soo odhanaya indhahaaga wax kastaba daf bay soo odhanayaan suuniyahan ilaahay wuxuu ugu talagalay dhididka inuu celiyaan qofka dhididka indhaha marta halkaasaa ugu soo daayaan dhididkaasi celinaya marka dhididka meelahan uu maraya ama meelahan buu soo maraya dhididkii indhihii toos ugu waayo dhididkeenna markaynu dhididno waa dhanaan waa milxoo kale marka ishi dee wax dhanaan hadday ku dhaca way ku xanuunaysaa oo ishaadii wax u geysanaysaa marka ilaahay subxaana watacaala muxuu sameeyey suuniyaha markaa dad baama suuniya imika sidoo kale suuniyaygu aada bay khafiif u yihiin laakiin haddana markaan dhidido amarka ilaahay dhafoorada dhinacanay maraan hadda xitaa halka meelahan ka dhido dhinacan bay soo maraan oo halka indhaha igama soo daataan suuniyaha marka dadka suuniya waaweyn iyaguna way kasii xag jiraan oo iyagu waabay ka celinaysaa oo dhinacani u beydhay ama dhinaca sankay soo marayaan marka wax kasta ilaahay kuu sameeyey ilaahay waxba ugu talagalay marka intaasaan kaga baxayaa sheekadaas iscadaynta iyo surwaalka maxaa galkii bilaadankoos iyo surwaalka lasaga bixinayo xunqaaca bay qabata sometimes yalaaluga ay ku kacda markaan waxyaabaha qaarkood arko bismillah markaa dumarkow is ilaaliya dumarka iscadaynayo waxaas idinma fiicina mid kale aan idinku soo darayaa nin baa jira la qabtay waxa lagu qabtay South America baa lagu qabtay don't know meeshii maxay ahayd wadamadaas South America ku yaala caruuraha la waayo Soomaaliya caruurina ilaashada wadankii especially caruuraha aad baa loo gurtaa waa la waaya meel kasta aad ka joogtaan Afrika caruurtiina waa in aad iyo aad u ilaashataan yacni ilmahan la iska diray lana hebel meesha qabo ama wax soo yiyo ama iskuul hebel tag ama malcamad hebel tag dad baa dhexda fadhiyo guranaya marka iminka bari dhexdeera gaari weyn oo taraaga waxa lagu qabtay Mexican falayaha
هذا وقوانيدا وين حمولك وين سمعت أنا رك عرور بميت كودي هلكا كبحين ميت عرور لح بقول مستي أفر بقول أدو بقولال عرورة ميت كودي أيا قاريga كبحين والله تشتري كليه لقلا بحي أورجانس كلنا لقلا بحي اللي كوكوي أيا قاريدا مي ميل كودي ميل بكودي ربينا كواسا ومكسيكو عروتا ميل كسوا لغا سو حداي ميل كستا أدونك waa laga soo xaday dadka ayaa ka shaqaysta horta waxa u sareeya qolada koofiyad yar laba dhoor la ayaa u sareeya kow way isku xixigaan marka wadan kasta dadkoodii deganaa kuwa iimaanka la bala la xiriiray lacag bala sinii caruur ay soo xadayaan wadankeeni waa la qabtay 20 jeer baa la qabtay Soomaali caruur xadaysood meelay ku wadaan la garanayn ninkan marka waxa lagu qabtay wuxuu ahaa dadkii boosaskii ugu sii sareeyay buu ahaa marka ninka waa la qabtay ninka waa kan maarta waka daalimiintii caruurta guranaysay qaar ka mid ah weeyaan waa kuwii labadii dhowrnaba ka laalaadan sama aragtaan marka ninka waxa lagu qabtay wuxuu markaa waday 600 oo ciyaal ayaa maxaa laga badbaadiyay ninka markan la qabanayo 600 oo ciyaal ayaa laga badbaadiyay ciyaalkana waxa way adduunka meel kasta waa laga soo xadaya marka caruurahan la xadayo waxyaabo badan buu isticmaalaan qaar waxay kala baxaan organiska qaar waa la farxumeeyaa qaar way cunaan waxay sameeyaan waxa jirta qowmiyadan oo ay ka dhaadhacsan tahay haddaad dhiigga bilaadanka cabtid caruurta waliba wada yaraanaysa ma dhimanaysid dad noocaas baa jira adduunka ku nool waxaana u badan yihiin dadka madaxda ee lacagta leh madaxweynayaasha isku sheegaya boqorada isku sheegaya maxaa dhaxday taajirinta isku sheegaya kuwa heesa kuwa qaar actariinta ah meel kasta ku jirta wax inta qolyahaas baa waxa ka dhaadhacsan haddaad dhiig bilaadan cabtid especially waliba caruurta wada yaraanaysa mana dhimanaysid marka waxa ku nool adduunka aynan ogeyn dad qalato adduunka ku nool marka idinkuna islaaliya caruurihiina aad iyo aad isha ugu qabta wareeba aad joogtid haddaad joogtid meel baadiye ah haddaad joogtid magaalo ilmaha aad dhashay waa inaad gacanta ku haysatid waa inaanu ilmahaasi aanu cidla even xitaa hadduu banaanka ku ciyaaray isha waa inaad kala socotid iskuulka haddaad uu tagayo ha aaminina kaxaaya soo kaxaaya sii kaxaaya waayo especially Europe tan imanka UK caruurta waa la raacaa waa la kaxaynaya waa la soo celinaya ilaa uu ka gaadhay teenager marka waxa weeye caruurta aad iyo aad ha loo ilaaliyo inkastoo carruur badan laynaga qaatay marka aad iyo aad caruurta loo ilaaliyo waa hagaag waxaan rajeynayaa taana inaa fahanteen mid saddexaad baan idinku soo darayaa waxaan doonayaa bilaadan baynu nahay moogtahay bilaadan markaynu nahay wax kastana adduunka way naga suuroobaan waxaynu ka hadli jirnay had iyo jeer odayaal hablo yar soo guursada soo maaha iminka gabadh baa soo guursatay ina yar laakiin waa very clever gabadhaasi wejigeeda qarsan de waxaa la leeyahay waa gabadh weyn wejigii bay qarisay lama garan karo intay jirto marka inan yar bay guursatay baa la yidhi marka maxaa Soomaalida waynu isgaranaynaa gabadhii baa saa loo hadal habar baa ina yar guursatay habar baa ina yar guursatay habar baa ina yar guursatay odayaashay namada habla yar guursanayana de saa aad looguma mudwado waxa la leeyahay de maxay waxa u sameynayaan ma aragta marka gabadha aan waxaan lahaa Soomaaliyeey iska dhaafa waxaana sameynaysaan age kiisa ha guursado
carruurahan yaree maskaxda laga qabsanaye aad dhibaysaan ee noloshii dhaafinaysaan hal iska daayo. waxaa la shimbirba shimbirkiisu la duulaabaydhaan Soomaalidu soo maaha. dhalinyarada ha guursato, odayaashuna dad islaamada dumar iyaga u dhodhowo maxaa dhahdayay daada kusoo dhodhowo isfahmayaano fiidka fiidka 6 galabnimo sariirta korayaan iska seexanayaano kiliga isla qaadanayaano waxaan kuli maxaa dhahdayay halkaas iska barbar qufacayaan ha isguursadaan. labadan dhalinyarada isla boodaya na ha isguursadaan. qof baa wuxuu doonayaa inuu 12 seexdo habeenimo, ka kalena wuxuu rabaa 6 galabnimo inuu seexdo. misla keenin labadaa qof waa maya. marka taana hala joojiyo. dumarka waawana ciyaalka guursan ha joojiyaan, odayaasha carruurta guursan ha joojiyaan. taas waa kuwa reerkaan bari la daawada iyagana. maskiina inankeedii buu ayad modaaba. marka hala joojiyo waxaan Soomaaliyay bilcakiskan iyo waxaan carruurta yar imka inanka yar waxa laga yaabaa inuu rabo carruur inuu dhalo, iyaduna carruuriba ay joojisaba inay carruur dhashaba, oo laga yaabo inay heerkii menopause kaba gaadhayba. marka way lugeynaysaa isagana waa inay yaro doonaya in carruur dhalo. marka waa lugooyay taasoo kale. marka Soomaaliya da-diina ha ka boodina, isguursada. odayaasha iyo islaamaha isla qufaceen ha isguursadaan, inamada iyo habla yar isla boodeen ha isguursadaan. wixii u dhexeeyaa waa dhuqurqajaa weeyaan, la iska daayo. waxa asxaabi waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen daawasho wanaagsan. dee like saara iyo maxaan dhahdaa subscribe-kana maxaan ilaa 1000 iyo intii ka sareysa ay gaarsiiya haddii Ilaahay ka dhigo. dee khayr baan idin rajeynayaa. saasaan idinku soo ururinaya informationada da wixii anigu aan la yaabaan israada waxaan cajiib weeyaan. bal asxaabtaadi la wadaago, bal maxaan tus ayd la socodsiinay insha Allah. jimca wanaagsan, jimca mubaarak. isu soo duceyno. wakaa maca salaama. love you.